يسوع لنيو وصابعين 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 نظافة إنو بلا مقالة إنو بلا إنو بلا waxaan qaadnay ololihii labaad intii aan xafiiska joognay oo guud oo magaalada lagu nadiifinayo bilicdeedana lagu hagaajinayo een in yar oo gaaban gashay intii wadada qalbiga ee wadnaha laga shaqeynayay een 8 xaafadood iyo 82 ka kaam ayaa la gaarsiin doonaa hadii la qadaro een ololaha nadaafadeed oo maanta ka bilowday magaalada Garoowe een boqol iyo konton qof baa ka shaqeyn doonta insha Allah 80 si gaar ah u shaqeynaysa 44 u shaqeynaysa oo 4 xaafadood baa isu saaray iyo maxan raad todobaatan joogta hadii ilaahay idmo waxaan rabnaa markeena bulshada la wadaagno in qashinka iska maamulo oo iska habeyno oo nadaafada aad kala shaqeysaan shaqaalaha nadaafada ee dowladda hoose hadii ilaahay idmo daba noogu wada jirta baan u malaynayaa cid gaar u ma jirto hal caafimaad baan rabnaa hal BO ama hal deegaan oo qurux badan baan doonaynaa waxaan rabnaa marka in shaqaalaha la barbar joogsado hadii ilaahay idmo qashinkana la geeyo goobii loogu talagalay problemka hadda magaalada haysta waxa weeye ama mashquul ha jiro ama maxaan niraahdaayay dadku yey ku baraarugsanaane dadku guri kasta qashinkiisa hadduu manage gareeyo oo geeyo meeshii dawladda hoose u cayintay dee dawladda hoose waxay ballan qaaday hadheer iyo hadhow iyo mar horeba inay subax walba qaadi doonto hadii ilaahay idmo xasiiska magaalada ka soo baxa magaalada way weynaatay waa ballaaran tahay bulshada marka intaasaan la wadaagin hadii ilaahay idmo waxaan kala rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursadan dadka caadaystay inay magaalada intay xashiish ka qaadaan deegaanka xoolo daaqayaan ku daadiyaan tarniig iyo mutuleel iyo masaamir haraadiga guryaha la dhiso maxaan dhalaa ka hara ayaa daafaa magaalada ku aragnay ha laga daayo deegaanka iyo dadka iyo dunyada ilaahay ha looga baqdo oo meel hagaagsan ha la geeyo ama dawladda hoose ka qaadi lahayd oo goobtii qashinka geyn lahayd ama godka qashinka ee weyn uu dhow yahay gaariga ku qaadaa iskale walaalkada ayaan isagana leenahay waxaan kaloo rabnaa guri kasta oo garow ku yaala qashinkaaga aad ku dhiibaysid gabadha ee meel ay geynayso aan la garanayn kada hadii ilaahay idmo waa isku ganaaxi doonaa hadii ilaahay idmo waa isku ganaaxi doonaa ganaax baa ka ratimaya inta magaalada nadaafadeeda la hagaajiyo hadii aadan nala hagaajin ee hortaada laga helo qoyaan ama qashin qof kastoo reer garow ah ku talagalo inaan sharci ku kala baxayno hadii ilaahay idmo aad iyo aad baa u mahadsantiin.